أمبليدي عيدا مدحينه دي كسيدنا استوغان مدحينه أمبليدا عيدا أوجد دستو سلامي قرهان قبل قبلي مناسبة صلاة عيد الفطر دا او قدهان عالم كإسلام كمانت لغا عيدة يا ايا سوين لوغا عيدة قدهان قبل كقبيلي كمانان ايا كمانان كميدا شعب كوطاقان مغالة دا قبيلة ايا صلاة عيدة كتو كدهي برحادة قرون كوبتا عاكتا ايا قدهان مغالة دا وحا صلاة عيدة ددوينها كوطاقان مغالة دا قبيلة كلا قيب كلاي وسير كوسارة دا اسكارسين تا ايا تكنولوجيا دا سومالي لان معمول كقبل كا ايا كدقم دا قبيلة ايا مسولي كلاي مناسبة صلاة عيدة كدب وحال خاسي ددوينها كلا حدلي وزيرك وزارة إسكارسين تهي تكنولوجيا دا سوماليلاند دكتر عبدول الشيخ عبد الله يسوف جبرير برا سابك قبل كقبيلة عبد القني محمود تشيري يا ماير كمقالة دا قبيلة مسؤولين تاسي او شعبك قبل كقبيلة كودي رقليي إنا إلا شدان نبت كريدا سيدو كلانا أي إلاليان أعماشي خير كبادنيد أي سوو دين بيشا براكيسان إير ربادان أمباليدي عيدا مدحويني دي كاسدنا إستوغان مدحوينو أمباليادا عيدا أوجد دستو سلامي قارهان قبل قبلي له عيدكم مبارك تقبلنا منكم صالح الأعمال aynu gacanta ina ku tabacno inuu xulo soo baxno waa arino yaal sida aynu maareeyteen marka ay abaaruhu jiraan aynu isugu baraarjin la isku naxariisto maanta wax soo saarka in ku dadaalno taas aa muhiima dhinaca kale ilaahay ilaa colaadaha ka jira gobolka soolahay naga soo gebagabeeyo hay naga soo fudeeyo oo walaalaheena ilaahay quluubteen hays waafajiyo muslimiintana meelay joogaan ilaahay hoona naxariisto kuwa dhibaato ku jira baytul quduus iyo uga horeeyaan wadamada kale sida suudaan dhibaatada ka jira ilaahay ilaahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyan ilaahay ka baryaynaa dalkeenu maanta wuxuu ugu baahi badan yahay inuu nabad helo gobolka soolna ilaahay waxaan u barnaa inuu nabad ka dhigo runtii dadkan quluubtooda isu soo jeediyo inaguna inaan wanaag kaga shaqayno dhammaantiin meel walba aan joogno shacweynaha reer somaliland dhammaantiin waxaan idiin daranaa inaan hambalyaan idiin daranaa runtii farxad iyo qurux baa inaga muuqata ciidan ciiddeeda ilahay inuu nabadgelyada iyo horumarka inuu walaalayaal ilaahay baynu subxaanahu watacaala uga mahadcelinaynaa isugu keen keenay innagoo nabad qabla inaynu halkan ku gudanno waajibaadka oo aynu isku hambalyayno ciidda munaasibadda ciidulfidriga waxaan leenahay hambalyo dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland iyo xukuumaddiisa ciidamada qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ciidamada booliska dhammaan ciidamada kala duwan asxaabta qaranka iyo dhammaan shacabweynaha soomaaliland meelay joogaanba waxaanu leenahay munaasibadda hambalyadeeda naga gudbidhinaca kale farxadda ciidda oo dadweynuhu ay isku soo baxeen barxadaha suuqyada iyo wadooyinka magaalada gabiley ayaa dadweynaha oo la hadlay telefishinka c b a waxa ay farxadda ciidda u hambalyeeyeen guud ahaan shacabka soomaaliland iyo islaamka waalidiintooda iyo eheladooda dhammaan ummadda islaamka caalamka islaam meel kastay joogaan waan hambalyeynayaa ciid mubaarak baan leeyahay waxaan kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland saddexda xisbi qaran dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland oo dhan waan hambalyeynayaa hambalyo ciid mubaarak baan leeyahay ilaahay waxaan ka baryannaa colaadaa ka taagan gobolka sool magaalada laascaanood ilaahayna oo colaadda inaga qaboojiyo ciidan ciiddeedii si fiican oo sidaan maanta u ciidnay bay u ciideen si nabadgeliya u ciideen ayaad ugu ducaynaynaa ummadda reer soomaaliland ee reer laascaanood ee maanta qaxootiga ku jirta ee aan ciidda farxaddan nala qaybsanaynin sidaa daraaddeed waxaan u ducaynaynaa in ilaahay nabadgelyo ku soo dabaalo gobolka sool waa dal soomaalilandna ciidan ciiddeedii farxad bay ku ciidayeen maantana waa qaxooti marka waxa weeyaan arrintaana waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ah ee doonaya waxaa war ha laga daayo ilaahay ha looga baqo dadka ilaha looga baqo ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland waa ammaanayaa sida isku xakameeyeen iyo sida mar walba loo soo weeraranayo ee aanay difaac uun ugu jiraan ee aanay weerar celis lahayn ee iyaga raggoodiisaa loo laynaya haddana samirka muujinaya iyagana waan u ducaynayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak ilaahay ciid ciiddeedana farxadii faasa ilaahay iyagana dalkoodii ha ku soo celiyo qaxootinimadu way dhib badan tahay annagaa soo aragnay aad iyo aad bay u dhib badan tahay ilaahay dalkooda ha ku soo celiyo dadkuna iyaguna caqliga ha ka shaqaysiiyaan dadka reer laascaano asalaamu calaa rasuulullah amaa bacdi waxaan halkan maanta aan uga dirayaa munaasabadda ciidulfidrida hambalyo dhammaan jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha qaranka mudane muuse biixi cabdi
ان غوليهيسا وسيرهدا ان غولياشا كلا اي قران احساب تمعاردكا dhamaan iyo bulshadaba waxaan leeyahay dhamaantiin waxaan leeyahay rabadaanta rabadaanteeda Ilaahay na gaarsiyo een intaasii waa intii hambalyada een waxaan halkan kala hadlaya aniga oo Caaqil Axmed Cabdirashiid garaad jaamac garaad Cali oo noqday bidadii ka waantoobi weeyday wixii laga dardaaray waxaan leeyahay garaadka garaad Cali garaad jaamac garaad Cali oo waxa jirtay iskuul ku yaala een iskuul lagu barto diyaaradaha oo Mareykanka ku oolay ayaa diyaaradaha saddex buug baa lagu baran jiray mid cilada ayuu ka sheekeynay midna wuxuu ka sheekeynayay kicinta midna dajinta inaan uladii oo wali labada buug dhameystay oo kicinta aan baran oo laakiinse kii cilada iyo kii een kicinta bartay oo aan kii fadhiisinta ugu harsan yahay ayaa diyaarad galay kadib diyaaradii deemarkii uu kiciyay ayuu wax alla wuxuu ku fadhiisiyay garan waay waxa ku dhacday markaasii de een haa haabta dhacday garaad Cali garaad jaamac garaad Cali waxaan ku leeyahay adiga horta waxa een uladii yareed ay ku soo dhigeen danayo een Mustafa waxay kala ahaayeen midabuugii wuxuu qaybtii ciladu ku baray midna wuxuu ku baray een qaybtii kicinta qaybtii fadhiisintaba adigoon baran ayaad soo boodo Soomaaliland oo 2700 sano jirtay aad u soo hanjabtay waxaan ku leeyahay marka adigu horta la meereyso tan kale aad tidhi een bay een inamada bay iyo inamada Soomaaliland waa iskaga ka yimid ama kuwaas haba iga xiga waxaan ka idhi bay iyo Soomaaliland isku mid maaha adigu waxaad ka tirsan tahay Soomaaliland waanad ridowday waanad caasiyowday Sakariya Nuux Ibraahim Televisionka CBA gobolka Gabeelay واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها